السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تي وعن او وناكسن داوديال ميل ولي بانك داون سين كنو سو دبادا برنامج كا حلكا وررك يونيفرسال او اسبوع ولي بحلغان او كلي اكا داوتان تي في كا عالمي يونيفرسال حرونتي سا مغالدا لندن برنامج كا الا با وحا كو سو قادنا وررك و خيسها بدنا اسبوع عسي كبحي تي في كا يونيفرسال غار اهن انغو ويلي هل الى لبا كو سو قادنا كوودي او ميمسنا ورباهينتا عالمكا وخيابيه اي قورين qodobada wararka xulka wararka universal isbuucaan aad ku daawad doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay bandhigga buugaagta ee carwada caalamiga ah ee laga furay magaalada Muqdisho asagoo halkaas ka eebsiday sida la soo sheegay madaxweynaha mid ka mid ah buugaagtaas halkaas lagu soo bandhigay sidoo kale madaxweynaha Puntland mudane Cabdul Maxamed Cali Gaas ayaa kormeer ku tagay howlgal ka socday magaalada Galgacyo gaal ahaan lagu burburinayay guryaha sharci darada halkaas ugu dhisan ama halkaas lagu dhisay si bilicda magaalada Galgacyo halkaas dib loogu soo celiyo wararka kale ee ku daaban doontaan TV ga Universal gaal ahaan xulka wararka ayaa waxa ka mid noqon doona heshiis ee gaarin maamulka ee waliba ahlus sunna wal jamaa ee ku saxiixdeen magaalada Cadaado ee halkaasii ayaa sidoo kale waxa la soo sheegayaa in heshiiskaasi goobjoog ee ka ahaayeen madaxda maamulka Galmudug iyo waliba Alsun wal jamaa iyo waliba xildhibaano kale oo ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya wadabada kale aad ku daawan doontaan wararka xulka wararka universal ayaa waxa ka mid ah wariyaal u dhashay waddanka Mareykanka ayaa ayagoo tabanaya barnaamij toos ah la toogtay ayadoona la soo sheegayo in ninkii ama ragii ka dambeeyay toogashada wariyaashaasi asaguna istoogtay markii ay booliiska waddankaasi ay ka war heleen qodobadaasi iyo waliba qodobo kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijka waxaana sidoo kale barnaamijka qodobka kale ay ku daawan doontaan kamid ah waana ninkii hore ee lagu qabtay arrintana waxa ka tarjumaysa ee dibso ka masho Soomaaliya iyo qaraar magaalada Muqdisho iyo sidii xaaladdu u hagaagayso in magaalada Muqdisho oo mar ahaan dibsiin meel lagu maamayso magaalada ugu ka xarigta badan adduunka magaalada Baxada Galeenka magaalada Caay ee Akhiraadka Mandoor City iyo waxyaabo noocaas ah maanta ay tahay magaalo qaran oo wada hadlayo ee buumaad iyo akhrig iyo dabayo وعبد الناصر احمد الشيخ بشير او لو يقانو صح صحو او كميد اورياشو سوماليه سيدو كلان قرا ايا او حدا وحو يهي اما كميد يهي خول ودينادا عرودا اما لو سو بندغي عروداسي بندغا اي مغالدا مقدشو وحونا وريس غارا سيي برنامج كحلكا وررك يونيفرسال اسيغو كوور بخيي مهمدا اي بندغان اي ولهداهي bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho barnaamijka ayuu qayb ka yahay waa xulka iyo wararka universal kulanti wacan markale aan ku bilaabay marka hore magaalada Garoowe ee Puntland waxa ku sugan alaab barnaamijkan ay la qayb qaata wariyeena Umar Maxamed Soomaali Umar ee ku soo dhawow barnaamijka xulka wararka universal marka hore marka xigta waxa warbixin iga siisa Umar ee wararkii ugu xiisaha badnaa ee Puntland isbuucan ayadoo Umar ee wararka la soo sheegay in madaxweynaha Puntland mudane Cabdul Maxamed Cali Gaas oo booqasho ku tagay ama kormeer oo ku tagay magaalada Galgacyo een ujeedka madaxweynaha muxuu ahaa oo booqashada halkaasi oo ku tagay Umar yana ku helinayay safarka madaxweynaha Cabdirashid Maxamed Nuur Rashka aad baad u maasan tahay waa ku dhawahay barnaamijka xulka wararka TV ga caalamiga Universal todobaadkan oo qayb ka noqonaya todobaadyadii aanu ka qayb qaadanaynay barnaamijka xulka wararka ee TV ga Universal gaar ahaan deegaanada Puntland isla markaana aanu soo tabineynay qayb ka mid ah waxyaabaha ugu waaweynaa ee ka dhacay deegaanada Puntland todobaadkii la soo dhaafay waxa ka mid ah magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa todobaadkan burburin lagu sameeyay goobaha sharci darada ah ee dhismayaasha ku yaalay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug qaybtood waxana sidoo kale dawladdu ay soo saartay amar ah in laga baxo qayb ka mid ah dhismayaasha ay lahaan jiray dawladdii dhexe ee waddanka Soomaaliya madaxweynaha Puntland Cabdul Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dawladda ayaa kormeer ku tagay qayb ka mid ah goobaha burburinta laga bilaabay todobaadkii la soo dhaafay magaalada Galkacyo
waxana halkaas lagu arkay ka tarbiilo iyagu burburinaya goobaha ay dawladdu ku tilmaantay inay sharci darada yihiin inkastoo qayb kamida goobaha ay dawladda amarka ka soo saartay in laga baxo ay shacabku baneeyeen iyagoo doonaya inay hoggaansamaan awaamirta iyo amarka dawladda wasiirka wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka Puntland Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo qayb ka ah xubnaha golaha wasiirada dawladda ee hawshan ku shaqadale ayaa isagoo ku sugan magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug la hadlay TV-ga Universal waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay dawladda u leedahay in la burburiyo goobaha sharci darrada ah iyo in la baneeyo dhismayaasha dawladda ay leedahay waxaana isagoo arrimahaas ka hadlayay hadaladiisa kamid aha magaalada Galkacyo ee burburkii dhismihii lagu sameeyay dib aad u badan buu keenay magaaladii way xannibantay jidad ahaan buu abaabacday biyihii meel walba ka galeen dhab ahaan Galkacyo sumcadeedii iyo karaamadeedii iyo magaaladnimadeediba ma qurux badna sida ay hadda tahay inaan ka shaqeyno oo hagaajino oo wadooyin la baxno oo suuqaq sameyno oo meherada qurux badan oo bilicda laga furo oo jardiinooyinkii ay caadada u ahaa lagu soo cisho ayaa dawladdu ku hawlan tahay xabaa dawladdu wanaajinaysaa oo xumayn mayso waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shacabka reer Galkacyo dhisaylka iyo rabitaanka wanaagga magaalada habaynteeda siday u soo dhaweeyeen qaybahooda kala duwan arrimaha bulshada iyo dhaqankuba aad buu mahadsan yahay kaas wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo ka hadlayay bal ahmiyadda ay dawladdu ka leedahay burburinta lagu sameeyay goobaha sharci darrada ah iyo in la baneeyo dhismayaashii ay dawladdu dhexe ku lahayd magaalada Galkacyo talaabooyinkan waxay dawladdu ku tilmaantay inay tahay mid la doonayo naqshadeyn iyo bilicda caasimadda gobolka Mudug ee Galkacyo ha yeeshee madaxweynaha Puntland Cabdulla Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta waxaana uu ka warramay hawshan iyada ah ee burburinta goobaha sharci darrada ah iyo in la baneeyo dhismayaashii ay dawladda ka lahayd madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Galkacyo wuxuu ka warramay faa'iidooyinka iyo in la burburiyo dhismayaasha sharci darrada ee ku yaalay magaalada Galkacyo ay u leedahay naqshadeynta iyo bilicda caasimadda gobolka Mudug ee Galkacyo Umar iyo dadka kale ee la midka ee soo wareejiyay hantidii dadka muddada shacabku ay haysteen intii hore ay ku intifaaceen Allaha iska caasiyo wixii dambiyaha uga kordhay waxaan ku talinaa marka inta kalena ay ku daydaan ama dadka la mid ay soo dhaweeyaan ay hantidaas ummadda gullaan oo dhan ku soo dhaka dhaxaysa inay wareejiyaan ayaanu rajaynaynaa kana qayb qaataan magaalada dhismaheeda iyo bilicdeeda in soconintii nolosha Galkacyo insha allah aad iyo aad buu mahadsanahay Cabdirashiid anagoo ku guda jirna qaybihii ugu dambeeyey toddobaadkan waxyaabihii ka dhacay deegaanada Puntland waxaan ku soo koobayaa marka loo eego adeegyada bulshada ganacsiga waxbarashada iyo amniga ayaa si xawli ah ku socday toddobaadkan deegaanada Puntland waxaana la arkay ciidamada amniga dawladda oo howlgalo ka sameynaya xaafadaha magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Galkacyo iyo Qardho talaabooyinka ugu muhiimsan ee howlgalladana waxay yihiin kuwa la doonayo in lagaga hortago kooxaha inta badan falalka amaan darida geysta marka loo eego qulqulka dhalinta mustaqbalka u ah waddanka Soomaaliya ayaa gaaraya goobaha waxbarashada ee deegaanada Puntland dugsiyada sare kuwa dhexe ilaa iyo jaamacadaha waxaana ay doonayaan inay sanad dugsiyeedkan ay qayb ka noqdaan ardayda doonaysa inay ka gudbaan heerarka dugsiyada dhexe sare ilaa iyo heer jaamacadeed inay gaaraan marka loo eego arrimaha bulshada deegaanada Puntland waxay yihiin kuwa toddobaadka ka dambeeya sii kordhiya inahaas ayaan jeclaan lahaa inaan toddobaadkan ku soo koobo waxyaabihii ugu miisaanka cuslaa ee ka dhacay deegaanada Puntland Cabdirashiid Maxamed Rashkaadi iyo asxaabta barnaamijka Xulka Wararka TV-ga Universal waxaan idinka salaamayaa magaalada Garowe ee xarunta dawladda Puntland aad iyo aad ayuu mahadsanahay kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Cumar Maxamed Soomane oo ku sugan magaalada Garowe oo iga warbixinayay wararkii ugu xiisaha badnaa ee isbuucan Puntland laga hadlayay gaar ahaan magaalada Galkacyo oo halkaasi madaxweynaha Puntland oo booqasho ku tagay banka iyo magaalada Cadaado ee maamulka Galmudugna haddana aadno ayaa magaaladaasi waxaa ka dhacay heshiis ee wada gaareen maamulka Galmudug iyo waliba Ahlus Sunna wal Jamaaca ayadoo la soo sheegayo in heshiiskaasi uu ku saabsanaa mid awood qabsi ah waxaana la soo sheegayaa in heshiiskaasi goobjoog ka ahaayeen madaxda Galmudug iyo waliba Ahlus Sunna wal Jamaaca iyo xildhibaano kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya
هذا هو كوان قار كمدا قد بدي حلقة عصيرة سو ساري أو صحافة دلو آخرية. أبك دولة وذاك أهل السنة والجماعة وحي كسو بيريسا قلمدو دولة قبلاتك قلمدو وحي أهل السنة والجماعة وقون دينيسا بقول كيبا شاني يلباتن قولها بارلمانك بقول كيبا صدن قولها فلنت هي بقول كيبا لباتن يشان تلياش عيدة مدى هشيس كان أود قيبسك وحلو فلنا يا سيدان وجيك كوبات كقيب قلن تهوري ادنع سياسة دا كو أفر وزير لابو أفر وزير كوحيقين سدع أفر أقاسم قود أفر أفر أقاسم واحد قدوميها سدح دا قراء أهل السنة إبراهيم حسن قور ريا أيا الشيغي إن علم الدين كأهل السنة أي دابق قلن يان هشيس كدين عودا أهل السنة والجماعة ما تكلموا بيلي بدون دستور كل بدون يا أهل السنة والجماعة وقتان سعيزي وحي بروسي سهال الصومري ومن نواد هذا يعني ميشان كقصو دربنا يلقب سنة يهدان ما هي مامو أهل السنة والجماعة ما أنت لقب بلعبنا وحانا يجيد كمرا جيد يوسف جيل أغاسو كمد حلبانا دا بارلمان كدولة دا الصومالية أيا الشيغي إن واحد لغو فرحة ويها هشيس كان أي وذيقارين إهل السنة إيه دولة قبلاتك قلمدوك إن المعنى تغفر إنه إن معمول قلمدوك إيه علماء دي سنة والجماعة هشيس إحدان أنه دولة الفدرال كما قد أنكو حالة يوب إن أنكو جوب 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 النهايت فرحة يهي دي ديلا يهي نوت هاي دولة الفدرال كنا أرنكاس شغب بدن ويكا غواطي إنتا تمنى وحي قرب استعقانتا معمول قلمدوك عبدالكريم حسين قولاد مدحوينها دولاد قبلاتك قلمدك يا الشيغي إن هشيس كانوا وحبتاً كسو كردين هي قبلات الدحاء غار أهنا ديگانا دو كأهرمي معمولك قلمدك هشيس كانوا هدو قوش وحاري دونا إن نبض يحسلون بوحدة كا هنقاتو ديگان كتمان ديگان كا دولاد قبلاتك قلمدك إن نبديد كالاقو حرايو ديگان لدى دولاد قبلاتك قلمدك إن حسلوني يدقنان لغوصو دبالو دمان ديغان كا دولة قبلاتك قلبه أيوه هشيس كاني وضد أحاردونا إن شاء الله تعالى أنك أدانو النهاي مامركي يمسؤولين تي دولة قبلاتك قلبه وحانرتنا كبالان قادينا إن هشيس كاني سيدو إياه أنو فريد دونو ولي waxaa gudaha ugu jirna daawadiyaal barnaamijka xulka wararka universal oo idan ka iimaaniya istuudiyaha magaalada london qodob dhowr ah ayaa soo socda oo ay kamid tahay wareysi gaar ah oo aan la yeelanay abdnasir saxan saxo oo kamid ah wariyasha soomaaliyeed iyo walibaana ah qora oo hadda ku sugan magaalada muqdisho kana mid ah xulwadeenada carwada lagu soo bandhiga ma bandhiga buugaagta oo isbuucaan ka socda magaalada muqdisho ayaa warbixin dheer ah oo nagu diyaariyay isagoo walibaana wareysi dhinacyo badan taabanaya oo soo socda iyo waliba sidoo kale waxaa kamid ah warbixinada ama wararka kale ee ku daawan doonta xulka wararka universal wariyaal mareekan oo si toos ah igoo barnaamij u tabanayay loo toogtay iyo waliba ninkii toogtayna isaguna istoogtay markii oo ka warhelay in booliiska waddankaasi ay ku daba jiraan qodobadaasi qodob kale ayaa soo socda balse markii hore anagu ku jirnay barnaamijka wararka universal aanu ka hormariyo madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay bandhigga carwada bandhigga buugaagta oo ka socda isbuucaan magaalada Muqdisho asigoona sidoo kale halkaas la soo sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya oo ka iibsaday mid kamid ah buugaagta halkaas lagu soo bandhigay ay qoreen qoraalyaal Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galayasha bandhigga la sameeyay wada tashi iyo waliba wada sheekeysi asagoona ugu jawaabay su'aalo la weydiiyay oo la xiriira dhanka qorista buugaagta dhaqanka iyo waliba taariikhda Soomaaliyeed mar uu ka hadlayay bandhigaasi ayuu madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay waxa dhiirigelinaynaa in si sax ah loo qoro taariikhda iyo waliba waayihii la soo maray si aan wax ugu barano bulshadeena waxay u baahan tahay in la wacyi geliyo dadaalkeena aan meel isku geyno sidii ay u yeelan lahayn dowladnimo sal adag nabad waarta horumar ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in aqoon kasta ee bulsho ay leedahay aan waxba ka bedeli karin dalka hadii aanan la socon midnimo iyo waliba wada shaqeyn shacab iyo waliba dan u ah
madaxweynaha amar su-aal la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahayd inuu akhristo buugaagta iyo weliba nooca ay yihiin ayuu sheegay inuu akhristo kuwa ay qoreen hogaamiyaasha caalamka wuxuuna tilmaamay inuu ku talo jiro inuu qoro buug ujeeddadu way koobantaho waa saddex kow in la kobciyo oo la quweeyo oo la gacan qabto oo la dhiirageliyo ثقافته يدقنك قرالك يا اخرسك يا هالابورك يا مسكحده يا فكرك سليمك يا اقونته يا تعبك تعبك لعقنا اهين تعبك يا مسكحان مد لباد ان هالابورك يا قراغا يا ابوانك يا حتى قفك دا غير هيبدها يا هيبوينك ربانك عليه او سوماليغا دعلدا دونك ماشو كجوغاب ان لغو خرو او لبره او لسماي غلا اسكو برتان اسغا يا انت دلك جوقته oo ku dayata oo doonaysa inay waddada u qaado ama ay qaado halkaasna ay kula kulanto ama kula kulmo qofkii buugaagtiisa weligiis akhrin jiray marka iyada diilo kuwa dalkeenna jooga iyo dhalinteena soo kobcaysaba inay u noqoto bandhigga caalamiga ah ee buugaagta magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay carwadaasi ayaa waxa uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya madani xasan sheekh maxamuud ayaa maraysa xilli gabagaba ah ama maalmihii ugu dambeeyay ayadoona halkaasi sidoo kale ay ku soo bandhigeen qoraalayaasha soomaaliyeed ee qoraalkooda ku aadan ama buugaagga ka hadlaysa xaaladda guud ee dalka sida siyaasadda arrimaha bulshada iyo weliba maaweelada caruurta iyo weliba halkaasina kama marno in halkaasi lagu soo bandhigay buugaag ka hadlaysa arrimaha jacaylka haddaba intaasi kadib ayaa waxaa wareysi gaar ah kala yeeshay oo quseeya bandhigga buugaagtaasi magaalada Muqdisho Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir oo loo yaqaano saxsaxo oo ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed sidoo kalena ah qoraa iyo weliba aqoonyahan kana mid ah howlwadeenada carwadaasi marka hore waxaa weydiiyey ujeedka ka dambeysa in carwadan la furo waa maatan tahay waa markii ugu horreysay muddadaas badan gaar ahaan waa kastanay dalka magaalada Muqdisho lagu qabto carwo caalami ah oo buugaagta ku saabsan carwadan iskale ayay furatay waxaa soo adeegsanay hay-adda maamulka New Horizon ama ooga cusub oo ah hay-adda magaalada Muqdisho ku diiwaansan arrimaha bulshada ka shaqeysa ilaa boqol oo qof ayaa maalin kasta oo ka badan ayaa kasoo qayb gasha shalay la furay macradka ilaa 3,000 oo buug ayaa lagu soo bandhigay bandhigga waxaana kasoo qayb galay waqti badan soddon marti oo qoryaal ah oo qoryaal sara oo adduunka meelaha kala duwan laga cazuumay soomaali badan waxaana ka mid ah cabdalla mansuur waxaa ka mid ah axmed faarax cali daajiya dad aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay oo qoryaal iyo dad kale soo bandhigaya barnaamijyo kala duwan sida nin la yidhaahdo rashiid cali oo la maray yimid oo ayaa ma soo bandhigay jeedkii ugu weynaa oo digital ah oo ku saabsan muuqaalka iyo taariikhda sidii ay ahaan jirtay magaalada Muqdisho ee qarniyadii lasoo dhaafay iyo isbedeladii aad iyo aad ma markii ugu horeysaa oo bandhig buugaagtan aad ku soo bandhigtaan magaalada Muqdisho mise waxaa jiray meelo kale ama goobo kale oo hore uu soo bandhigteen runtii anigu dadka lagu marti qaaday ayaa ka mid ahay barnaamijka isla markaasna daadihinayay waa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho loo qabto afiyeeshee waxaa jira carwada kale ee caalamiga ah ee magaalada Hargeysa oo sarkiisi bilid waati maamulkeen iyo tan maamul maaha waana markii ugu horeysay magaalada Muqdisho lagu qabto arrintan waxay ka turjumaysaa dib u soo kabashada Soomaaliya iyo qaraar magaalada Muqdisho iyo sidii xaaladdu u hagaagayso in magaalada Muqdisho oo mar ahaan jirtay meel lagu maamayso magaalada ugu ka xarigta badan adduunka magaalada baxalgaleenka magaalada akhiraadka mandoor city iyo waxyaabo noocaasi ah maanta ay tahay magaalo rero wada hadlayo buumaad iyo akhris iyo dabayo iyo siinaan ka qabaya wada hadlayo oo dad meelo kala duwan oo aad u fogfog ay ka kala yimid ay ugu maanayaan iyagoo ujeedka lahayn oo ujeedka u maanayaan buumaadka iyo akhristaan ay tahay waxay la tahay in wadamada ay magaalooyinka waaweyn ay dalaban iyo magaalada Frankfurt ee dalka Germany ay caan ku yihiin bandhigyada buugaagta ku feerka la qabto oo
weliba xaq ay aad u fara badan uu ka soo xaroodo iyo adeegyada inteeda kale oo si weyn loogu soo si fiican loogu soo booqashado. Marka arrintani waxay ka turjumaysaa xaaladda Soomaaliya oo soo hagaagaysa waa rajo aada u wanaagsan iyo tusaalo aanan marnaba la isi karin. aad iyo aad cabdi naasir, maxay ka dhigan tahay in muqdisho xilligan aad ku soo bandhigtaan sida aad sheegtayba adiga carwadan caalamiga ah ee buugaagta, maadaama dad badan inta badan ay ku tilmaamaan ama ku tilmaami jiray muqdisho meel inta badan lagu soo bandhigi karin carwo ama waxyaabaha kale ee loogu talagalay, maxay ka dhigan tahay in xilligan aad ku soo bandhigtaan magaalada muqdisho arrintaas? arrintani waa isbeddel aad u weyn oo muujinayo rajo iyo yididiilo iyo higs cusub iyo bog cusub oo runtii Soomaaliya u dhumay. Muqdisho waxay ahayd meel marka hore laga wada hadlayay inta qof ee maalinkii dhimatay, inta qof ee iskaalada la geeyey, inta dhaawacantay, inta dhimatay, inta barakacday, dunyadii dumay, magaalada ay kala xirxirnayd, qad cagaaran u jiray, ninba xaafaday u xirnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa magaalada Muqdisho oo fiday oo ballaaratay oo waxa keliya iyo jalabta keliya ee aad maqlaysa ay tahay mala dhisayo ama buruska dhismaha lagu dhisayo iyo dukreysyada lasu saarayo dhismayaasha cerka sii maraya ganacsiyada maalin kasta ee cusubmaadyada caalamiga ee imaanaya waxyaabaha sii modan ayuu bandhigan yahay runtii waxyaabo rajada kusii diirinaya oo maanta magaalada Muqdisho bandhig caalami ah oo noocan oo kale ah lagu soo bandhigo ama lagaga hadlayo oo dadka waxyaabaha ugu hadalhay inta badan gacan kusoo sheegiyaha yihiina barkay ayaan filayaa. aadiyaadi isbeddel weyn oo aan la taaban karo ayay ka tirsiyay. Kamaata oo kale madaxweynaha ayaa kasoo qeyb galay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mufraxa yimid marka kama uusan hadlayn siyaasad iyo xukun iyo waxyaabahaasi, wuxuu ka hadlayay buugaagta uu jecel yahay iyo inuu buugaagta rasmiga kale ku sheegay inuu buugaagta aad u rasmi jecel yahay. Kanaa buuggii madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed xal dambiil yahay maadaama uu aad u jecel yahay, maadaama uu sheegay in waxa ku xusan tolo badan uu aaminsan yahay inay run yihiin inta qaarkood uu waxa kaloo madaxweynaha sheegay in waxyaabihii khaladaadkii dhacay ay tahay in wax laga barto dadka lagu dhiirageliyay inay wax bartaan. waxa wax laga weydiiyey madaxweynaha doorta la dhisayo, maktabadii qaranka, madxafkii qaranka iyo masraxa qaranka, doorta la dhisayo, waxyaabahaasi oo saldhig u ah aqoonta iyo tacliinta iyo dhaqanka keenka Soomaaliya. aad iyo aad maxaa idin qorsheysan cabdi naasir in bandhigan buugaagta aad ku qabataan qorshihiina muxuu yahay oo xiga qorshahan oo aad ku soo bandhigteen bandhiga buugaagtan? runtii qabanqaabayaasha oo aan aada magdowahay muda arrintan laga soo fikiriyey, wuxuuna qorshayahay in sanad kasta bandhigan oo kale la qabto. bandhigana sanadba sanadka ka dambeeya uma sii ballaarto xagga buugaagta lagu soo bandhigaya, qorayaasha soo bandhigay iyo waxyaabaha lagu soo bandhigayaba intuba ay ka ballaartaan waxa sanadkan lagu soo bandhigayo, noqotana meel dadka oo dhan ay wada imaadaan oo Soomaalida ka turjunta jaydkeeda iyo jiritaankeeda iyo gaarkeeda. aad buu maasiyankaasina wuxuu ahaa cabdi naasir axmed sheekh bashiir, saxsaxo lagu magacaabo oo wariyaasha soomaaliyeed ka mid ah, sidoo kalena ah qora howlwadeenada carwada bandhiga muqdishona, sidoo kale buugaagta oo isbuucan lagu soo bandhigana ka mid ah. aad buu maasiyan waqtigiisana waa ugu mahadcelinaya. warar kale isbuucan waa hadalhaynta badnaa ee warbaahinta caalamka ay qorayeen ayaa waxaa ka mid ah wariyaal ku sugan magaalada ama Virginia ee dalkaasi Mareykanka ayaa si toos ah loo toogtay iyagoona ku guda jira hawshooda shaqada subaxnimada barnaamijka ka baxa ama mid ka mid ah barnaamijyada ka baxa TV-ga lagu magacaabo WDBJ7 oo ka mid ah telefishinada laga leeyahay waddankaasi Mareykanka, gaar ahaan xaruntiisa tahay magaalada ama gobolka Virginia ee waddankaasi Mareykanka, iyadoo lasoo sheegayo in shaqsigii toogtay wariyaashaasina isagu nafs ahaantiisa oo istoogtay kadib markii uu ka warhelay in booliiska ama askarta waddankaasi ay ku daba jiraan. taliyaha booliiska deegaankaasi ayaa sheegay in ninkaasi lagu tuhsanaa weerarka lagu magacaabi jiray Lester oo gaarigiisa orod ku maray jidgooyo u dhigteen booliiska waddankaasi. gaarigiisa ayaa kasoo baxay waddada kadib markii uu istoogtay, waxaana loo qaaday isbitaalka halkaasi oo ku dhintay, sida la sheegay ninkaasi wariyaasha toogtay.
مستر لستر ايا ولقب تي ساعدو كديبا مركي اون السيدة لشيغي او ديلي او رياشاسي او سيتو ساعة وطبين ايه برامج كباحا تيفيغا لغو مقعاو WDBJ7 او مقالة دا اما غوالكا فرجينيا لغالها فرين لشيغي انو سو ديلي نكاسي هويسنا ايا موجينيسا انو كعريسنا واحا لغو شيغي عنصر نمو او اساقا لغو لغمي DB Maria dalfishka lagu magacaabo WDBJ7 ayaa sheegay ama tilmaamay in ninkaasi imid aan ku faraxsanayn ama ay adkeed in la wada shaqeeyo aqalka cad ee wadankaasi Mareykanka ayaa sheegay in waxyeelo badan ay keen karto ama dhibaato badan ay keen karto hubka lagu dhaxsito wadankaasi Mareykanka ayagoona Kongreeska Mareykanka ay ku dhawaaqeen in sharci adag ay soo saari doonaan hubka lagu dhaxsito wadankaasi Mareykanka qodobkaasi ayaa jeclahay daawadayaal inaa ku soo afmeero barnaamijka xulka wararka Universal oo idinka imaaniyay istuudiyaha magaalada London barnaamijka waxaa soo saaray Cabdal Murdiir waxaana farsameeyay Cabdal Xakeen Alfaqi wareeba Maxamed Biwaaye inta ka bixin barnaamijka waxaa jeclahay inaa umaad celiyo ala bal aan tan soo xukrin wariyashina ku kala sugan magaalada Hargeysa Najib Cabdulle Cabdixiis iyo waliba Umar Maxamed Soomaali iyo Cabdullaahi Axmed Nuur oo barnaamijka ayagu fikir ku lahaa وليبا برامج كاسيدو كالي وحا قعنك قيست انجرين احمد عنيق وعبد الرشيد رشكان وعلي سعسين انتها كل منو برامج كان برامج لميدا وحا سيدو كالي ومهد علانيا عبد الناصر احمد الشيق بشير صحا صحو وبرامج كاسيدو كالي اقال قيب قاتي وقتي قيست انجرسي عنيق وعبد الرشيد رشكا اي وليبا اسحاد كالي برامج كاسي وحا ذيك التقية صوماليه النبط